Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan marti sharaf ta ka soo qayb gashay xafladan soo dhaweynta wasiirka xigeenka macdanta iyo petrolka ee dawladda federaalka Soomaaliya ee mudane wasiir Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal aad baad u mahadsantihiin. Waxaan xaqiiqdii ogahay dadka inuu waqtigooda yar yahay, khaasatan markii qurbaha la joogo. Dadka waqtigooda aad buu kooban yahay, marka waxaa la yiraahdaa time is money, marka waqtigu waa lacag. Waxaan ogahay qofka soo idan ka mid oo halkan yimid inuu waqtigiisa lacagta soo huray inuu wasiirka ku soo dhaweeyo. Marka koowaad aad baad u mahadsantihiin, iyo mar labaadba marka waxaan leeyahay wasiirka ila soo dhaweeyo. Jaalla wasiir soo dhawow, meesha waa magaalada Columbus, waa meesha dadkaada joogay. Qalbi furan, waji furan, gacmo furan, ku soo dhawow. Inta marka naga gudbo soo dhaweynta, waxaan u gudugalaynaa insha Allah barnaamijkeena caawa. Sida caadada dad islaam baynu nahay, waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur'aanka. Waxaanan caawa nasiib u yeelanay in bulshada noocyadeeda kala duwan ay joogaan, sida culimada, dhalinyarada, ururada haweenka, fanaaniinta iyo bahda saxaafadda. Marka dhammaantiin adigana wad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Mukhtaar xafidahullah inuu noogu furaayo Qur'aan insha Allah. Welcome Sheekh Mukhtaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. intaas aayaadka qur-aanka kariimka kadib waxaan jeclahay dhowr erey oo kooban inaan halkan ka soo jeediyo. Marka ugu horeysa, ilaahay baa mahadis ka leh subxaanahu watacaala inoo u kulmeeyey gurigan guryihiisa ka midka ah. Qodobka labaad waxaa mahadis ka leh dadka dhallinyarada iyo odayaasha isugu jira ee gabdhaha oo soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha badan. Waxaan soo dhaweynaynaa si walaalkeen Nuur uu sheegay wasiirka ama wasiir ku-xigeenka. Arrintaasna waxay noo tahay sharaf bay noo tahay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta ummaddeenna inuu caawa marti noo yahay. Anu markii hore waxaan filayay nin weyn oo odayaal ah, inta badan dee rag waaweyn baa noo iman jiray oo ilaa iyo sabanigii ummadda soo maaratay waxa weeye mas-uuliyad u soo hayay. Hadda waxaad moodaa in isbeddel uu socdo oo rag yar yar oo dhallinyaro ah, waxa weeye nin yar oo dhallinyaro un baa meesha ka soo baxay maasha Allah. Arrintaasna farxad gaar ay noo tahay in waddanka ay mas-uuliyiin ay u noqdaan rag waxbartay oo dhallinyaro ah oo aan musumaasuq iyo waxyaabahii hore ummadda waxa weeye baabiyey aan waxa weeye qayb aan ka soo ahayn ama wixii hore ummadda waxa weeye aan dhinacyo fara badan saameynta kaga laha. Aayaadkaas aan akhrinay waan ku bilaabanay sidaad arkayseen waxaa ka mid ah aayadda tilmaanaysa ammaanada iyo waxa weeye awoodda ay leedahay iyo sida ay u ballaaran tahay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha oo waxyaabaha dadka ibniaadamka ay arkaan waxa ugu waaweyn ah ayaa ka cudur daartay. Ammaanada noocaasa waxaa qaaday oo tunka saartay ibniaadamka. Waxaa loo baahan yahay ruux kasta oo mas-uul ah, ama ha ahaado waxa weeye wasiir ku-xigeenka caawa martideynoo ah, ama innaga waxa weeyahan oo dadka kale oo meesha fadhiya oo mas-uuliyiinta kala duwan ahaadaan
ama dadka kale oo muslimiinta oo Soomaalida meel kasta ay joogaan ba masuuliyiinta inay gartaan masuuliyadda iyo baaxadda ay leedahay ee ruuxu markuu masuul yahay qodobba waxaa jira muhiim ah oo looga baahan yahay qodobadaas aayadkan iyo aayad kale ee Rabbi subhanahu wa ta'ala uu ku tilmaamay kow ninka masuulka waxyaabaha looga baahan yahay waxa ka mid ah inuu noqdo nin qawi ah oo go'aan qaadasho leh azima leh raganimo iyo karti maamuleed leh shaqadaas waxa weeye loo dhiibay waa qodob nin kasta oo masuul ah looga baahan yahay qodobka kale oo muhiimka waxa weeye amaanada ruuxa markii uu masuul noqdo ummadda cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo hantideeda iyo dadnimadeeda ayaa loo dhiibay ruuxas markaa inuu ka soo baxo mas-uuliyaddaas waa qodob kale oo waxa weeye muhiim ah qodobka saddexaad oo iyadana muhiimka ah oo soo hoosgalaya inuu cilmi u leeyahay arrinta uu ruuxu mas-uulka uu ka noqonayo walidaalika waxaad ogtihiin nabi yuusuf rabbi subxaanahu watacaala qur-aanka markuu uga sheekeeyey ninkii maliga ahaa markii arrintii waxa weye qisadii dheereed ay kolba heer ay soo maraysay markii ugu dambeysay waa kii yidhi niyahu anada la shaqaynaysaa wuxuu codsaday in loo dhiibo calaa khasaa'in alard dhulka iyo waxa weeyahan ka soo baxaya waana wasiirka waxa weye arrinta waada mas-uulka inooga yahay laba shardi buu sheegtay ama laba arrimood ama laba sifo ayuu sheegtay nabi yuusuf oo uu ku sifaysan yahay قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم وحديد دبتاب ويري خزائنت يا كيدك يا وحاويهن انتدا امدا مخايلي وانا الىلن هيا علمي بان اوليه وانا لبد مساله وحاويهن لوغه باهن يحي روحه وحاوي مسؤولك اه روح كستا او مسؤول اه او امدا الصوماليات حيل وهينا مسؤولياتاس الله سبحانه وتعالى ويدين دونا حدي او سي وناغسن ماامولاي iyo haddii uu si qaldan waxa weeye uu maamulay wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum shaqeeya wa amalkiina waa la arki doonaa waxa loo baahan yahay ruux markuu mas-uul yahay marka shaqo badan inuu qabto hadalkiisa iyo maalayacnigiisuna waxa weeye uu yaraado laakiin in badan oo mas-uuliyiinta ka mid a waxaan aragnay in hadalkooda iyo yacni waxa aftahnimadoodu ay badan tahay laakiin waxqabadkoodu uu yaryahay mas-uulkan waxaan rajaynaynaa marka inuu ka duwan yahay sida uu dhallinyaro uu yahay inuu qalbi saafi ah iyo ammaano wanaagsan iyo barwaaqa ummaddeenna waxa way u horseedi doono waxaan leenahay soo dhowow magaaladan waxay caan ku tahay soo dhoweynta waxa weye mas-uuliyiinta iyaga oon waxa weeye aan u kala harin waana nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaranku inoo dardaarmay maxaa yeelay ruuxa marti markuu yahay in lasoo dhoweeyo waa waajib ilaahay na saaray subxaanahu watacaala nabiguna uu noo dardaarmay baarakallah fiikum wajazaakum ullah khayr asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka waxaan ku xijinayaa insha allahu tacaala gudoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee somali community ee mudane xasan cumar soo dhowow bismi illahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ilaah baa mahad iska leh alxamdulilahi rabbilcaalamiin inagu caafimaad qabna nabad qabna meel qurux badan in ilaahay isugu kaaya keenay ilaahayna waxaan ka baryahayaa inta kale soomaaliyeed meel ala meeli joogtaba in sidaan oo kale nolola ilaahay inuu siiyo oo nabadgelyo iyo caafimaad u siiyo intaa marka la dhaafo waxaan ku soo dhoweynaynaa colombus wasiir maxamuud hilaal oo ah wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta wasiir ma tihid qofkii ugu horreeyey oo meeshan lagu soo dhoweeyey colombus waxaa noogu imaanayay madaxda waddanka soomaaliyeed sida muuqata waa meesha keliya oo dee nabadda ah oo dad badan lagu arki karo marka loo eego soomaaliya dhaqanna waxaa weeye dad soomaaliya waa marti waa ismarti sooraa marka waxaan ku leenahay soo dhowow waa marti qaadkii intaa marka la dhaafo waxaan hadda kasoo qayb galay aan ka imid aniga Washington oo aan wasiirka ku kulannay isaga iyo wasiiro kale oo shir Soomaalida looga hadlayey arrimaheeda oo ay kasoo qayb galeen dad badan runtiina yididiilo badan igeliyey hadda muddo badan baan waddankan joogayo shalay keliya waxaan go'aansaday amaad Soomaaliya ku laabataa markii aan arkay waxyaalaha dee laga hadlayo marka taasuna waa arrin aada wanaagsan oo qiimeyn wanaagsana marka intaa la dhaafo wasiirka waa wasiirka batroolka waayahana waxaan maqlayna tan iyo habeenkan dhalanay aabayaashay waxay lahaayeen soomaali batrool baa ka buuxa
oo meel batrool ba ku jira waligaa ma aanan dhadhamin waa markii ugu dhaweyd marka oo Soomaaliya ay u saaran tahay inaan batroolkeena soo saarno sababtu waxa weeyaan waxaan isku leeyneyno ma aha dad baahimoodiyan qabiil la isku laayo qabiil isku ma laayo Soomaaliya isku leeyneysa waa hunguri weeyo waa gaajo weeyo dadku markuu gaajada yahay hebel waa naxday hebel waa la xaday waxa uu qaatay saasaalayaal waxa ay guraan hadda nool baa ruur buu leeyahay inteena halkaan joogta ilma yaqaan in aad heerkiis ma jiro mid walba wuxuu leeyahay anigu I don't care Soomaaliya hadii la tagana maanta ta caruurta adeerada ugu way tiriyaan waxa ay isu yihiin sababtu waxa weeye wuxuu cunu haystaa kan kale kan kale uma baahna haduu baa haduu kale qadu u doonan laakin guriga in aad heerkiis marka waxa weeyaan hadii dadku u nolol helo nabad buu helayaa magaca ay leeyihiin dowladana waxa weeyaan nabad iyo nolol marka macnaheedu waxa weeye hadii nabadna aad haysato nolol aad haysato hadda waxa hadda ka maqan maxay yihiin waa inaad ilcibaadaysato oo ilaahay aad xaggiisa aad cibaadaysato marka runtii muddo shan sano iyo baraba waxaan joogay kambani leh magaca Oil Mobil Corporation oo hadda Mobil Exxon baa la dhahaa oo ku yaala Virginia 92 baa laga hayrgareeyay 97 baan ka tagay every year waxay soo sameyn jireen markii annual report waa la qadayn jiray markii shareholderska waxaa la siin jiray booklets yaryar oo ku saabsan adduunka shidaalka ku jira Soomaaliya waxay ka mid ahayd meelaha ugu badan oo calaamadaha ay ku taala meelaha aan shidaalka la horumarin ee ku buuxo ugu shidaalka badan intaasina waxay inoo diiday waxaan inaan cunno nabad la'aan baa inoo diiday nabad nin waaye haddaad aragtana waa nin caqli waaye weeye marka inaynu wadankeena u ducayno dalkeena u ducayno madaxdeena u ducayno ilaahayna uu talada waafajiyo oo inay dadkan gaajaysan waxay cunaan u helaan oo runtiina ilaahayna aan ugu ducayno wadankeena ilaahay hagaajiyo shalay waxyaalahan ku farxay waxaa ka mid ahaa ma filay meel buu sirka ka hormari mahay in la yiri Soomaaliya deyntii lagu lahaa December baa laga cafiyay bishan December oo soo socota isla mar ahaantaas lana yiri sanad walbana ka bacdina dowladda Soomaaliya waxaa la siin doonaa lacag credit loo siinayo marka runtii waa good news oo aad iyo aad wanaagsan ma rabo inaan wasiir ka hor dhaco wasiir soo dhawow Columbus ka soo dhawow dad Soomaaliyeed baa degan dadka Soomaaliyeed jooga dadka wax u dira oo masruufa baa degan inkastoo inoogu yaraan diaspora wax qaadata la'aanta iyo maalina ma noolaan karaan waxaan ku xijinayaa waqtiga nagu yar dartiis inaan waxa rabaa ka sii socdo Adeer Cabdullaahi Nuur ayaan ku xijinayaa nabadoon Cabdullaahi Nuur Adeer soo dhawow mikrofoonkaad uu ku furan yahay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بشهد غيبه هذا كلا دوان ماشي سكوت ميت وحكو السلام يا سلامة إسلامك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حان سودوين يا وزير كحيغينك آدي آد بان كو سودوين هنا أنك ونروي ما دادتك وسودوين مركة دمين واسقونتنا لكن مرة عنو marka waxaanu ku leenahay soo dhawow aad iyo aad baan ku soo dhawaynaynaa welcome there Columbus Columbus dadkeedii waa dhex joogta maanta inta tirna waa intii magaranaysay kulli inkastoo dad badan ay naga maqan yahay haddana waa facekii koowaad bay u badan yihiin intaa waxaan ku darayaa oo keliya waxaan noo muuqda oo aan had iyo goorale ama dhagahayaga ku soo dhacaya macqligayga iyo maskaxdayda ku wareegaya wardalkiini maxaa ka jira xagee loo socdaa xagee baa la gaarayaa xagee baa maxaa jira waxaan u weynay wax mar qoran naga farxiyo oo aan aad iyo aad ugu riyaaqno markaan xoogaa yar meel ka milicsanno in yar oo dhaqdhaqaaqa haddana meel kale wax ka bataacaya taasina waxay saadaal u tahay sharciga dalku sharci buu ku socdaa sharcigu isagaa dalka hogaamiya sharcigu hadduu sharci adag yahay oo bira oo aan ninkii maqlaaba uu dhagaha qabsanayo nina dhaqdhaqaaq ma samayn karo iyo awood qabata oo sharciga ku shaqeysa haddii intaan la helo dalkaasi halkuu u socday uu gaaray
مثلاً مانت مال أن شرك بنكغيب قال مركز مركز لا يري بامحن صح صوصي لبنا نبأ مال كذا إسكجوريم مانت هذا الكلام ما شرك واقعي شرك مركز سوي ما ده مش مركز إسكجوريم ده والله سلام مركز سوي حالي تحجبا وصحة مركز سوي هاد بدينا وحاجات كتيمة مركز سوي قدرش حاجة أنكسر كيد حاجة وسعتي مركزية هرتينا نك ده هذا كوابد مي وكده ده إن يهدف كان وحويان حدي أينان هرتين أين أص هلك أين أص عنه أينان كمرين أود يحوق يد كرتي هو فن قام ديرة شرع ديرة وهو الباء أرق وقلب سند لغيقد بكرة وحيابها غاركود هدي أن استهلهرين سيدا أي أي منطقة هاي معلوم بمدن توسط عارون يد دولة ذيك عن كيس بحنوقيني دولة ده شرعي وحنوقيني ما هو ها علاقات كمان مقويني سيدي لبده دولة ضاضة خلاه علاقات كمان مقويني نومي مادام نومي سوق لي خران نومي هاد لي خران waxaan mooyo qotamarka halka xogaa dabac sharciiga ah inuu jiro saadul wasiir waxaan ku fareyna oo kaliya noqoshada hadii aad ina dalkii naga gaarsiisid sharci adag iyo ciidan adag oo sharciiga fuliya in la sameeyo waxaan ku sii tiigaan dadkuna waa badan yahay hadalkii waxaan ku soo gabagabeynaya ninkii murug leh oo awood leh oo meel mari kara murug iyo awood iyo karti baan idin ka rabnaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Yeah.
waxaan soo dhaweynayaa hadda insha Allah ta'ala inuu khutbadii halkii nooga sii wado Professor Jibriil oo Cali Professor soo dhawow Professor Usabiya wala ashaynaya bismillaah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammad walaalayaal mudanayaal marwooyin marka hore waxaan idin ku salaamay salaanta islaamka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka bacdi waxaan u mahad celinayaa asxaabta hawshan soo dhaweynta ah u abaabushay wasiir hilaal wasiir ku soo dhawow magaalada Columbus waa magaalo runtii Soomaalinimada laga jecel yahay waa magaalo wadaniyad ay dadkeedu caan ku yihiin waxaan rabaa qiso yar oo ku saabsan arintaas inaan tilmaamo sanadkii 2014 ayaa waxaan aadnay shir ka dhacay magaalada Addis Ababa dad reer Columbus ah oo aqoon yahanaha kamid ah dadkii tagay intaan reer Columbus ka ahayd ayaa gaar waxa ay noogu yeeray nin mas'uul ah oo nimankii tigreega ahaa wuxuu inagu yiri magaalada ka timaadeen waa meesha kaliya oo Soomaalida joogta wali Ethiopia naab tahay oo wali u haystaan inay xoolaad ka dhaxayso Soomaaliya iyo Ethiopia asagu wuxuu islaahay anaga inuu wax noo sheego laakiin runtii markaan soo laabanay waa ku farxnay warkii asaga ahaa si aadan ugu farxnay because dad nool oo og taariikhdoodii oo ka warqaba cidii dakan ka gashay oo og cidda dhibaatooyinka ku haysta inaan nahay ayuu noo tilmaamay markii reer Columbus waa mahadsantihiin hawlahaad qabataan sidaad had iyo goor ugu taagan tihiin midnimada wadajirka qaranimada Soomaaliyeed sidaad mar walba uga mudaharaadaan uga dhidhidaan uga hadashaan wixii dhibaato ah oo dadka Soomaaliyeed lagu sameeynaayo aad baan idinku mahadcelinayaa wasiirku waa wasiirka xigeenka badroolka dabcan waa laga sheekeyay dhowr waxyaabood oo ku saabsan arinta Soomaaliya in muddo fara badan la tilmaamay inay shidaal aad u fara badan leedahay oo ay shidaal ka buuxdo waxaan rabaa inaan dhaho qaarada Afrika markii gumaystaha reer Yurub uu ku soo duulay sababtii uu u yimid waxay ahayd wuxuu raadinayay khayraad khayraadku raadinayay waxa kamid ahaa dad oo Afrika waxay leedahay dad karti badan oo shaqo badan dadka inuu adoonsado soo dhoofsado qayb ka ahayd waxa kamid ahayd Soomaaliya hadaan tusaale ahaan u soo qaato cuntu raadinayay Faransiis iyo Ingiriis baa u soo horreeyay wax Soomaaliya imaad xeebta Jabuuti iyo xeebta Berber markay yimaadeen hilib bay raadinayeen hilib lo'aad bay raadinayeen beef way ka mariyeen dalkii xoolahi waa gabagabeeyeen waa laayeen waa baabiyeen marka hadda lafteeda anagu khayraadkeena ee nala soo saaro waa raadinayna waa u baahanahay laakiin waa mindi laba af leh arinta ayada ah waxa loo baahan yahay dabcan dawladda Soomaaliya tallaabooyin ka qaaday tallaabooyin runtii aad loo bogaadiyo weeyaan waxaan akhriyay journal la yiraahdo petroleum economics warbixin uu ka qoray shidaalka Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya arintaas ay u maareysay wuxuu amaanay laba waxyaabood oo ay dawladda Soomaaliya sameysay mid waa shuruudaha ay dawladda Soomaaliya u dejisay cidii doonaysa inay ka qayb qaadato soo saarida shidaalka oo shuruudahaas ay ka mid tahay in shirkadda imaanaysa oo soo raadinaysa waxan ay lacagta ay haysato iyo miisaaniyadda ay haysato ay xad gaarsiisan tahay in shirkadaasu ay hawl bilowdo muddo 6 bilood gudaheed oo ay dalka soo degto shuruudahaas oo kala ah runtii ay aad u amaaneen ayaa dawladdu sameysay arrin wanaagsan weeyaan jadwalka ay sameeyaan aad bay ay isagana u amaaneen marka arrimahaas waa arrimo wanaagsan dhanka kale waxaa jira xilli aan nagu lahayn waa joognaa Soomaaliya nimankii noo yimid oo gumaystaha ahaa oo aan hadda sheegay waa waxay nagu sameeyeen waxa uu abaayay meelaha naxariista ku tilmaamay saan la kala jaraanahay buu raasti Soomaali baanahay saan la kala jaraanahay saan waa harag hal harag ay Soomaali sida weeqtay maabka Soomaali haddii fiiriso dhulka Itoobiya ku jira ka Kenya ku jira haddii la isku daro harag buu yeegi hal mar todoba meek marka saan la kala jaraanahay
sumada ay ku wada taal hal sumadahan leeyah rag baa bari isaanyada anoo xoolo soofsada anoo duurka ku jira xoolo ay iska dhaqda ya calaamado la ii kala jahjahay oo xuduudo la ii kala sameeyay oo dalal la igu kala daray hadda haddaanan baraarugsanaanin oo aanan khayraadkeennaas ku baraarugsanaanin waa lanala saanyanayaa asagana waa la saanyanayaa marka waxaan wasiirka kulley warbixinna uu naga siin doonaa meesha wax marayaan dabcan waxaan ugu baaqayaa in dowladda soomaaliyeed ay feejignaan aad u weyn muujiso arintaas si weyn xilla isaga saaro la dhiso hay-adihii ka shaqeyn lahaa hawsha ayada ah runtii sharciga waa la meel mariy waxyaaba badan baa la sameeyey in laakiin waddadaas aan laga leexanin oo si qarsoodi ah iyo si aan daah furnayn iyo si maaragtay shaqsi u danaynaysa aan loo maareynin arintaas ayaan kolley ku baaqayaa shacabka soomaaliyeedna haddeen dhahoodu waa furan yihiin oo reer u ahaay weliba in dhahoodu waa furan yihiin waa dadkii dalka haystay ay ka cabaadeen haddii cid kale oo wax halaynaysa ay arkaana kolley indhaha ma qarsan doonaan haddii aan laydmo waqtigan ugu yar darteed waa sii soconaya waxaanan insha allah ka codsanayaa dadka ku xigo hadli doonee halka noo soo koobtaan oo noo soo gaabisaan si aan waqtiga uga wada faa'iidaysano waxaan hadda u yeerayaa nin dhallinyara aqoonyahana culimaah inuu bal kelmad iyo wax la mid ah inuuna yiraha insha allah sheekh horseed soo dhow بسم الله والحمد لله والصلاة على سيدنا محمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن أولا وحنسود وين ياه ولالكين وزير كحجينك محمود هلال إلهي سبحانه وتعالى هسوغو هاوشنا أفضي ذيو إن كليا وحن ربا إن لبا قضب عن كهد لقضب وقضب كو قدوميه إن قدومي حسن ويري بروفيسر جبريل لأو تابتي أو أه أمد الصوماليات مجتمع الصوماليات وعلى إسكود ديري walla kala durjiyay waxa uu ilaahay ku ibtilay haddana waxa weeyaan waa faqri iyo waxa weeyaan cabsi labada marka laga baxana waxa loo baxaan nabad iyo nolol sida darted ilaahay quraysh wuxuu ugu mana sheegtay markuu ilaahay quraysh la hadlay wuxuu ku yiri ilaahay wuxuu idaga badbaadiyay faqri iyo cabsi wuxuuna idin siiyay nabad iyo nolol sida darted hadalku gudoomiye xasan sheegay falyacbudu rabb hadal bayt الذي أطعمه من جوع وآمنه من خوف وحان إذا قبت باذية بإله يري physiological pain أو فقرة هي psychological pain أو والوالك مسكحة كدعا لبدا وحال يرى آدمها هدين لغو ابتليو ما فكيري كران فيجي نما يلان كران سوماليا ودل لبربوريه وي داد إيهو اس بربوريه ماها وحان عدينو أنقف البوت المامي إنو راذي يبوغ اللي يرى هدو globalization or recolonization وليبا صفحة 124 waxaad garan sida loo burburiyay qodobka labaad waxa weeyaan waxa loo burburiyay khayraadkeeda ceegaaga raskambooni ilaa ras casayr waxa loo burburiyay dad abtirkoodu meel wada maro isku dhaqana isku luqada isku diina hadday iswaraystaana wiil iyo abtigii iyo gabadhii ageyaankeed wada noqonay waxaan marka rabnay inaan isu sheegno cabdullaahi xasan cadaawe qoraa soomaaliyeed oo la oran jiray 1981 wuxuu qoray buug la yidhaa annaga iyo adduunka af soomaali ku qoran raadiya buugga daraasada uu soo bandhigay wuxuu leeyahay kalluunka soomaaliya awalan wuxuu leeyahay soomaalidu waxay ku nooshahay dhul baddeedu kalluunka uu soo tufayo sidaa darteed ma gaajoon karto waxay la gaanjoonaysa waa dibindaabyo cadowgeeda ku hayo wuxuu leeyahay marka soomaaliya kalluunkeeda hadday dhoofiso waxay ka helaysaa dakhli la mid a midda uu sacuudi carabiya ay ka helaan shidaalka ay dhoofiyaan dalkaasaanu ka soo jeednaa su-aashu waxa weeye marka maxaa meesha ina dhigay waxaa ina dhigay midnimo la-aan waxaa ina dhigay in la kala durjiyay oo laysku kaayo diray waxaa ina dhigay damac dad cadow ku ah sharafteenna iyo masiirkeena soomaalinimo ay mar walba maleegana waxaan ku soo gunaanadayaa marka wasiir maxamuud ilaal ilaahay subxaanah watacaala wuxuu ku doortay furin aad muhiim ah oo ah khayraadka iyo dakhliga ummadda soomaaliyeed ilaahay subxaanah watacaala ha kuu fudaydiyo ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kaa dhigo wadani mas-uul soomaaliyeed oo soomaalida u ilaaliya hantida hanti lagu ilaaliya dhiigga iyo dheecaanka soomaaliyeed mana rabo waad wada ogtihin taariikhda soomaaliyeed iyo sooyaalkeedii halgankii ay soo martay inay khayraadkeeda idaashato meeshaasuuna ilaahay ku dhigay inaad ummadda u ilaaliso ilaahay waxaanu kuu baryaynaa inuu kuu fudaydiyo kuguna guudeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
ما شاء الله شيخ رصيد عاد بوما هتسيني هاي دعاء أن الله هو أقبل وزيرك حلك وعلوسي هاي هلا كل أقل برانو أكود دعائنا وكسي سعونا إن شاء الله وحكسو دوينا يا نن دلنيرا دلنيرا عصلاتيا حل دبان وعرارا يا هذا ودونا إن لا دورتا حافظ دشاني لباتنات مقالة كولومبس حل دبان كذين لا دورتا كافي مقعيس صدحانا ومحمود جامع كافي سودو ما سنتين أوراليال قلب وناكسن هبين وناكسن وحا شرف إيه قلب تيتو عويتو هل كان أنا وحكي قصو دوويو وسير هلال أو وسير كحيجينكا وسارد تمرتا يمعدن تسوى ماليهد هذا الكيل أوران لها كل يبدين كيسي أخيارتي غوريسي وغوري قدومي حسن عمر ونقودن بشيخ رصيد aan aya soo maray aan khayraadka Soomaaliya ku jira aan waa mid aad u tira badan aan wasaaradda asagu wasiir ku xigeenka ka yahayna aan waxa ay madax ka tahay khayraadka Soomaaliya ugu muhiimsan oo ugu ahmiyad weyn leh aan taas macnaheedu waxa weeye aan tamarta iyo macdanta macdanta la ogsoon yahay ee Soomaaliya iska leedahay ayaan rabaa inaan horta maadaama halkan galabta wada joogno wasiirkiina nala joogo inaan taabto oo aan ka hadlo macdanta la ogsoon yahay wadankeena la og yahay ee xaqiiqada ah waxa kamid ah uraniumka waxa kamid ah maarta waxa kamid ah qalinka waxa kamid ah aluminiumka carro oo guduudan oo laga sameeyo aluminiumka macdantaas iyo natural gaska waxa intaas si ayaduna si dheer oo dadku oodhan ay ogsoon yihiin oo carabka ku dhufteen waa petroleumka marka intaas waa intii macdanta waxa intaas aan rabeynaa ku daro maxay tahay waxa la yiraahdo tamarta as weydiino waxa laga yaabaa dad badan inay fahamsanayn tamar waxay tahay laakiin tamartu waxa weeye energy waxa la yiraahdo waa tamar tamartu waxa ay u kala baxdaa labo qaybood qayb waxa weeye tamar oo kayd ah qaybna waxa weeye tamar oo socota waxa la yiraahdo kinetic energy labadaas tamarood oo tamartu ka kooban tahay xaggee way ka yimaadaan waxay ka yimaadaan labo ilood oo kale mid waxay ka timaadaa waxa la yiraahdo waxay ka timaadaa waxay ka timaadaa renewable energy tamar oo la cusboonaysiin karo mid kale waxay ka timaadaa tamar oo ay adag tahay in la cusboonaysiiyo sababtoo ah sidii markii hore ay ku timid ba adag tamarahaas marka renewable energy tamarta la yiraahdo waxaa laga dhaliyaa ay ka timaadaa oo sabab u ah inay timaado dabaysha kulka ilayska maxay tahay biyaha biomass wax la yiraahdo oo ah dhirta tamarta aan renewable ka ahayn waxay ka timaadaa waxay ku form gareysantaa oo qaadataa inay sameysanto markii hore boqolaal sano boqolaal milyan oo sano qaadataa maxay ka sameysantaa waxay ka sameysantaa dhirta dhimata oo jabta caleenta geedka oo ciidda gala sedimentary rocks ciidda iyo dhagxaanta iyo dead animals xayawaanada dhinta duxdooda oo isla falgalay ka samaysantaa marka tamartaasi waa la consume gareeyaa petroleumka kamid ah waa la consume gareeyaa waa la isticmaalaa waa la qodaa dhibba laba marka la soo saaro la isticmaalo lama cusboonaysiin karo kos inay form gareysantaa waxa adag laakiin renewable energyga oo mararka qaar koodna loo refer gareeyo green energy ama sustainable energy waa mid
naturally qoraxdo kaleeto solar ka kaleeto naturally maanta ito qoraxdu dhacaysa bari way soo baxaysaa it renews our miracle through nature marka wadankeena hadalkeena badiyo ma rabo wadankeenu waa wadan qani ah resource badan baa ku jira tamarta macdanta aan macdamaha la qiyaasay inay ku jiraan laakiin wali aan la confirm gareynin iyadoo la eegayo geography ahaan Soomaaliya meeshii adduunka ka taalo iyo wadamada dariska la ah waxa ka mid ah dahab dahabka ka mid ah laakiin dahabka dahab xaqiiqiyan la soo saaray oo la explore gareeyay Soomaaliya ma jiro laakiin hadda waxa jira gold rush waxa jira dadyo badan maadaama wadankeena wax badan oo aan arki ahaa dowladaan ahaa waxa jira wadamada dariska iyo dadyo ayaga la shaqeeyo iyo dad opportunity wada raadinaya oo Soomaaliya wada yimaada oo buurihii iyo dhulkii agxaantii qoday laakiin wali wax gooli ah oo Soomaali dawladdu in jirtay iyo wixii ka dambeeyay la confirm gareeyay ma jiro taas macnaheedu wuxuu yahay walaalkii Hilaal iyo wasiirkiisa wasaaradda uu shaqeeyo ee dawladdeenaba waxa mas'uuliyad ka saaran tahay qeyraadka Soomaaliya iska leedahay waxa iska leh qof kasto inaga mid inteena halka joogta caawayto qof kasto inaga mid waa dhalka ubadkeena waa dhalka anaga waa iska leenahay hadii aan ku noqono wadankii ay dhacdo ilmeenno inay ku noqdaan waa wax ay wax ku leeyeen oo hadii la soo saaro wadankeena ee dadkeena ka badan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka manaafacaan karaan dib u dhiska wadanka horumarka dhaqaalaha Xasan Cumar baa aan ku halqabsaday waxa uu yiri hadayto dadku markuu baahan yahay waxba haysanin way soo wadaageeyaa way istilaya hadaan hadii shidaalkeena la soo saaro kaliya ayadoo waxa kale loo tagin wadankeena nabad buu noqon lahaa barwaaqo noqon lahaa dadku iska heshiin lahaa qof walba wax ku mashquula iyo wax uu ku noolaado ayuu heli lahaa marka waxaan leenahay walaalkeen Hilaal soo dhawow mas'uuliyadda dawladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa oo ka dalbanaynaa in khayraadkaas si macnaha mas'uulnimo leh oo dayacna uusan ugu dhicin oo wadamo shisheeye dadyo kale aysan si sharci darro u qaadanin hadda weerar baan la ku yahay dawladda dariska ah jira oo aan dispute isku haysano dhul ka mid ah dhulkaas khayraad ku jiro si mas'uulnimo ah kulli si fiican bay u shaqeynaysaa dawladdan iyo dawladaha ka dambeyn doonaba waxaan rabnaa in arintaas khayraadkaas wadanku iska leeyahay la dhaqaaleeyo la protect gareeyo hadalkan waa soo dhameeyay waa mahadsantiin wasiirkana soo dhawaan lahayd mahadsantahay thank you nin dhalinyara oo wadanka Mareykanka ku wax bartay laakiin wadanka shaqo ugu noqday in muddo ka shaqeynay ilaa 2 sano oo nolosha inta ii nolosha wadanka ka jirtaa labadooda soo arkay inuu bal 3 daqiiqo ku soo koobo waxyaabihii ku arkay wadanka iyo magaranaysay wixii experience ama qirado ka soo qaatay muddo 2 sano wadanka uu joogay Xuseen Qurac soo dhaweeyo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وحن سو دوينا يا مركه هره وزير هلال صاحب كي وزير اليرا او في فرعون او ان بعد و خولها اوديبا فيلهي وا ما خويلك يركا لكن دا يرو haday karti iyo daacadnimo iyo wadaniyad wadato SWL ba marxaati noogu filan anigu halkaan in la joogay muddadii 2 sano u dambeysayna wadanka waa ku noqonayay marka aad wadanka joogtana dadku waa degan yihiin horumar ba u muuqda baanik badan uma jiro laakiin markaad qurbaha ku soo noqotid qof waxaad arkaysaa bilaa ayaa dhacday maanta ilmo yar baa la dilay marka ilmo yar in la dilo waa dhib laakiin magaalo 3 million oo qof ku nooshahay haddii in qof iyo laba iyo wax ku dhintaan marka loo fiiriyo magaalooyinka aan aqaano Chicago kala ka mid ah oo 6,000 qof ku dhimato
wax la yaab lama ah laakiin concern baa haatay laakiin dadka dibadda baaniga iyo balaayada u shidan gudaha saas uga ma jirto anigu wixii xog ah iyo warbixin wasiirkaaba joogay laakiin anigu waxaan ka fiirin lahaa wadanka intaan joogay analysis kan sameeyay oo rajada muujinay number 1 madaxweyne farmaajo ku ma sanadee in wadankii uu noqday wadan la wada leeyahay the ownership ka wadanka is not about farmaajo aan wana maleeynaa inay iska timid waa leadership style waa asagu leeyahay qodobadiisa inaad ka maqashayna waa laga yaabaa wuxuu leeyahay meeshu ka dhihi lahaa ama dadka la dhihi lahaayeen intaan wadankan joogo wallahi baan taako la qaadan karin wuxuu leeyahay wallahi Soomaali ma taqaanaa tacar weey dhulkeeda ninkii yimaadaana waa ku gubanaya marka hadalka iskama imaan wuxuu tusinayaa in wadanka la wada leeyahay oo wuxuu muujinayaa wadanka inuu dadka ka xigin waa arintu aysan ahayn ninka markaas talada haye ee ay tahay dowladnimo iyo qaranimo iyo Soomaalinimo la wada raadinayo taas waa tusaale muujinaya in dadkii ay hadda u egihiin in dad wadanka la wada leeyahay waxaad arkaysaan dad badan oo social media isticmaalaya oo dawladdi canaananay oo ka horeeyaba marka intii dawladdi dadka ka horeeyin lahayd in la daba socdo la riixayo ayay muujinaysaa waana arin aniga dhinacay sidaan u arko positive ah intii wadanka loo fahmi lahaa inay madaxdu leeyihiin in dadka la fahansiiyo inay ayagu ay wadanka leeyihiin ayna tahay inay difaacaan arinta kale oo aan aniga ka fiiriyay intaan joogay wadanka waxa kamida inuu wadanku system ahaan u dhismayo midalan dawladdiina soo maray markii dawladda iyo qol kale hay'ad kale ama entity kale is qabtaan waxay u ekaan jirtay in nimankaas leadership ka haya ay iyo dadkaas is haya marka hadda waxa muuqata system baa dhismay marka waxa la is haynaya cidii Soomaaliya ama soo gasha ama ku xad gudubta system dawliya oo abuurmaya oo dhismaya bay isku dhacayaan ma ahan madaxweynihii iyo ama ra'iisul wasaarihii iyo cidii kale markaas issue uu xuseeyay inay is haynaya waxyaabahaas kugu filan dadku inay si kala u arkaan baa laga yaabaa markii midalan qayb ka mid ah maamul goboleedyada oo ay dawladdu is qabtaan it's not about nimanka madaxda haya iyo maamul goboleedka madaxdiisa waxay saxayaan waxay noqonaysaa system jira oo dawladda oo dhisan iyo ninkii maamul goboleedka ahaa inay issue-gi ay u dhaxayneyso marka system-ka hadda la dirirtid ada system-ka ka adkaanayo arinta kale oo aad ka muhiimka u ah ma rabo inaan wasiirka waqtigiisa qaato waxa weeye waan aadna ugu faraxsanahay inay dhacday wadanku in uu arrimaha dibadda iyo sumcadiisii iyo sharaftiisii ay soo jireyso markaan aniga hadda 2 sano koor wadanka tagayay meel xanaana la dhahay jirtay oo wadan kale ah oo Soomaaliya booliskeedu uusan ka shaqeyn immigration ka shaqeyn diyaaradda UN ka oo Soomaalida lacagteeda ah dad iska soo raacaan ay ka degtaan ayagoon immigration system marin ay wadanka iska galaan waxa ay ka sameynayaan la aqoonin hadda marka waxaad moodaa cashuurna aysan bixin dadkaas Soomaaliya ka shaqeynaya hadda marka waxaad moodaa system gaas inuu isbedelay wadamada dariska iyo wadamada kale oo Soomaaliya daneeya in ay hadda ay jirto dawlad aysan sidee rabaan ka yeeli karin ama loo hanjabo ama in la laalu shahla isku dayo ama Soomaali kale iyo dad kale hal adeegsado arintaasna waa arin oo
aan ku amaanayo leadershipka haddii jira ee qaladaad ma jira waxyaabo laga gaabiyay ma jirtaa yes waa waxyaabo si fiican loo qaban lahaa ma jirtaa oo aanan u isleeyahay hadii si kale loo sameyn lahaa baa ka fiican yes laakiin in general markaan ka fiirino system baa dhismaya dowladnimo iyo umkankeed baa meel fiican maraya waxaa kaliya oo ka maqan in qof walba oo Soomaaliya uu kaalin qaato waxaan ku soo gabagabeynayaa concernka ugu badan oo hadda xamarka jira iyo Soomaaliya dibadda aad looga baqo waa qaraxyada laakiin anigu qaraxyada waxaan ka fiiriyaa ujeeddada laga leeyahay maxay tahay ujeeddada laga leeyahay waxa ugu muhiimsan waxa waaye waddankan in laga cararo ciddii ka maqanna aysan ku soo noqon marka and it works well hadda qofaas arkaysan Hussein xagee jirta wayahay ha Soomaali iyo xamar baa ilaahay qarxi ka badbaadi horta Soomaaliya laba sano aan jiray dad badan oo malaayiin qof aan ku noole qarxu ma moogta qof walba mise geerida waxa weeye aan meelna ka jirin dibadda ka jirin marka baanigaas u shaqeeyaan waxaan ka soo jeedin lahaa waddanka in la aado la maal gashado muxuu ahaayay too hadii xataa aan la maal gashanayn la soo booqdo oo vocation loo aado carruurta la geeyo anigu wiilan dhalaa ka xigay sanad buu joogay haddii waa uu ka soo faa'iido at least wuxuu soo noqday in waddan kale laho oo maaragtay mustaqbalka wuxuu leeyahay anigu aanu meeshaanaba farmaajo dibadda ka yimid madaxweynu ka noqday anigana intaan wax soo bartaan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo marka waxaan soo jeedinayaa in waddanka la tago carruurta la geeyo lagu noqdo la maal gashado ee la dhisto contribution lagu geysto dowladnimada dhismaysa wasiirkana waa soo dhaweynayaa raggii xafladan quruxda badan sameeyayna aad bay u mahadsan yihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaah alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu calaa sayidina muhammadin wa calaa aalihi wa sahbihi ajma'iin ugu horeyn mahad dhammaanteed waxaa iska leh Allah subxaanahu wa ta'aala inoo suurtageliyay meeshan quruxda badan leh nabadgelyada ah hawada macaan leh inaan isugu nimaano aan ku kulanno annagoo faraxsan haddana soo dhaweyneyna dowladdeenii dhammaanteed waxa weeyaan hadduu nagala joogo wasiir ku-xigeenkii macdanta iyo batroolka taa macnaheedu waxa weeyaan dowladdii oo dhan way nala joogtaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar labaad dhalinyaradii iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii isku xilqaamay hawshan soo agaasimay sidan quruxda badan la isugu soo dubariday haddana nagu casuumay runtii ammaan bay mudan yihiin magaca iyo sumcad iyo sharafna way noo soo jiideen aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan mar kale iyo marar badan baa u mahadcelinayaa dowladdeenna Soomaaliya oo runtii aad moodid inay dhalinyarada fursad qaali ah siiyeen ilaa markii aan anigu dhashay ama aan aqliyeystay waxaan maqli jiray eray ah anigu waxaan u bixiyay maanta deyn maya bariha dukaamada Soomaaliya ayaan ku arki jiray waxaan maqli jiray dhalinyaradu waa madaxda mustaqbalka waa madaxda bari laakiin sida dowladan nabad iyo nolol ay u timid waxaan arkaa xildhibaan noo yimaada iyo wasiir noo yimaada oo kasta waa nin dhalinyaro ah taas waxa weeyaan runtii waa wax lagu amaano mar walbana aan ogaano inaan uga mahadcelino haddaan nahay baahda dhalinyarada waxa weeyaan waxaan u haynaa abaalkaas dhalinyaradu mar walba waxa weeyaan cududa ay wax walba ku taagan yihiin waa cududa loo adeegsado waxyaabaha xun iyo waxyaabaha fiican
هدي دنا عفي عن لو أذكسدو دل يرادو حنا قنيان أود مركز شرطة هدي دنا عن لو أذكسدنا واحد واحد دمية ودل يرادا مركا دل يرادا سوماليات ملو البوي شوكتو وحندي لها يعني دنا عن لدينا أذكسنين أذينكو آه مستقبل كيمانتا يا مستقبل كي بريبا ان رونتي ادم فيرينو دادكنا سوماليات دمانتود و داد ودنيين ان وحا قفكو او شيكتو او لهانشو او شيكتو وحا اوغو مهمسن اما اوغو مغعوين هويو وحا ليرادو قفكان وا هويداي قفكا دوكو يرادو سؤال دم ما ويديني سيده هويدا ما جعشاي ما سما جعلين وحا ليدahay قفكان وا هويديس marka qofku ku yiraahdo marka waa wadankaygi hooyo waxa ogaanaysaa in wadankiisa jecel yahay marka ku yiraahdo waa afkayga hooyo waxa ogaanaysaa in afkiisa jecel yahay een wasiirka wasiir hilal waa nin dhalinyaro ah waa nin runtii aqoon yahana waa nin firfircoon waa nin masuuliyadda uu hayo ay ka muuqato een aniga wax weeyaan wasiirka waan is aragnay waan la sheekaystay runtii wax weeyaan waa wasiir aan dhigi karno xilka uu hayo uu qalmaa ka dhalinyaro ahaan aniga ku hadlaya magaca dhalinyarada Columbus Ohio waxaan leeyahay wasiir soo dhawow mar kale soo dhawow marar badan soo dhawow anagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Columbus Ohio oo dhamaantood garbaha seesata waxaan kugu soo dhaweeyneena gacmo furan iyo waji furan iyo makaroofanka ree Columbus Ohio ku sir soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله قدوميها جاليدا كولومبوس أوهايو مدانا حسن مدحدا كلا دوان قنعصتدا قبلها شرفت له هلكان جوجو professorada urada bulshada baahda saxafada idin makala saari karo dhamaantii waxaan idin ku salaamayaa qof walba maqaamka oo halkan ku fadhiyo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan u mahadcelinayaa sida wanaagsan u shaqeeyay soo dhaweynta aad iyo aad u diiran aad igu soo dhaweeyseen DC baan ka imaaday ilaa iyo intii aan shaqada ku jiray dadkii saxil qaamay ka shaqeeyay soo dhaweyntan sharaf ayay iga mudan yihiin inaan u mahadceliyo iyo qadarin waa idin mahadcelinayaa dhamaantiin inaad soo dhaweeysaan ugu soo dhaweeysaan magaaladan quruxda badan ee Columbus Ohio aniga TV-dan ka daawan jiray saadadku soo dhaweeyaan oo sharaftaan oo qadarisaan dad mas'uuliyiin noqday dad mas'uuliyiin ahaa waxa idin ka badan dad badan oo soo dhaweeyseen oo qadarisayeen oo aad sharafteen in ay qaranka u shaqeynayaan ayaa idinka badan oo magac taasi waxa weeye waa mid aad caan ku tihiin weeyaan oo deertiin istaadiyada kale aad baa u mahadsantiin mahadcelintaas kadib waxa aad ogtihiin wadanka aan wada leenahay
this is second home meeshii aan ka wada nimid waa ogtihiin first home waddankeena Soomaaliya dawladda hadda ka jirta markii ay la wareegtay shaqada ay hayso 8 February ilaa hadda hormarada ay taabataa rabaa inaan wax yar aan taabto ana og xog ogaalna u ah marka waxa filayaa inaad si fiican ii la fahmi doontaan aad ii dhageysan doontaan waa kala qaadayaa waxaan kala qaadi doonaa arrimaha bulshada waxa laga qabtay dhaqaalaha waxa laga qabtay siyaasadda waxa laga qabtay marka si kooban aan u sheegi doonaa kadib arrimaha shidaalka aan wax idin ka dhigi doonaa oo aad iyo aad dad badan ay uga hadleen oo ka doonayaan in warbixin yar laga siiyo marka saas aan u yar wajihi aan u soo koobi waddanka markii ay dawladdu timid waxaa aan wajahnay abaar ba'an oo ku dhufatay gobollo badan oo waddan ka tirsan abaartaas ayada ah waxaan u istaagnay inaan dadka caawino wax ka qabano la wadaagno ummadda Soomaaliyeed sidii wax looga qaban lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxa Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr ee hoggaamiyo waxa looga jawaabay sidii ugu habboonayd waxa la gaaray dadkii dhibanaa waxa la caawiyay dadkii ay dhibaatada haysatay idinka qayb ayaad ka ahaydeen caawinaadaas ayada ah oo waa waxaan isku wada tashanay ahayd shaqadaas harto ayada shaqo qabsoontay ahayd arrimaha siyaasadda waxaa la wareegnay waddan sabaynayo oo siyaasad ahaan sabaynayo fargelin qawan ay ka jirtay oo xagga siyaasadda arrimaha dibadda ha u badnaato waxa geed gaaban iyo geed dheer dowladani ay u fuushay inay Soomaaliya maqaamkeeda kusoo noqoto waddan la ixtiraamayo noqoto diblomaasiyadiisa iyo ictiraafkiisa way hergashay hadda meesha aan ku naalno oo meel istaraatiijiga si wanaagsan oo ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag ah ayaan deris kula nahay wadamada deriska nala shaqo la qabtay ahayd madaxweynaha intaa kuma ekeynin wadamo badan oo ayaga dhexdooda dhib ka taagnaa ayuu ka shaqeeyey haddii nabadoonnimadiisii waad ogtihiin wadamada deriska dhibaato badan oo ka dhexaysa dhexdooda ayay ayaanba awood u yeelanay inaan wax ka qabano siyaasadda marka la fiiriyo sidoo kaleeto waxaan dhaxalnay dastuurka hadda yaallo meesha oo waddanka uu ku dhaqmayo oo qabiye ahaa waxaa markiiba loo istaagay in laga shaqeeyo oo dib u eegis lagu sameeyo cutubyada loo baahan yahay in wax loo laga qabto hay'adihii ay ahayd in wax laga qabto ayaa dawladdu markiiba ay hawlgelisay waxaan idin sheegayaa in idinkana horey waad u maqasheen baan u malaynayaa in cutubyo fiican oo hadda lagu hawlgeli karo ay dhammaystiran yihiin dhowaana hay'adihii qaabilsanaa dhammaystirkiis ay dhammaystiri doonaan waa xagga dastuurka dib oogistiisi lana dhammaystiri doono cutubyada dhiman oo si wanaagsan loo dhammaystiri doono arrimaha cadaaladda reform iyo dib u eegis fara badan baa lagu sameeyey welina shaqaa ku socoto
dadka Soomaaliyeed adeegii hadda cadaaladda idinka waa laga yaabaa dad badan oo inta tagay meesha ama dhulal ama muranno kale ku jiray howlo ay u tageen in ay dhaamayso sidii adeegyo fiican baa ka socdo xafiisyada cadaaladda shaqo fiican baa ka socoto dhowaanna si dhammaystiran si buuxda loo soo dhammaystiri doonaa oo guddigii adeega garsoorka la keeni doonaa dhammaystirkiisi hadee guddigii adeega garsoorka haddii la soo dhammaystiro oo cadaaladda la dhammaystiro baarlamaan waa haysanay xukuumad oo fulina waa haysanay marka dowlad taama ahna haysanaa markaas dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha siyaasadda sidoo kaleeto waxaa ka go'an oo ay gudbisay habka loo marayo doorashooyinka oo baarlamaankii la yaalo oo golaha wasiirada maray macnaheeda waxaa waaye golihii fulinta way ka gudubtay baarlamaanku la yaalaa doorashada iyo sida la rabo in loo qabtana waa ka go'an tahay in badanna madaxda kama maqasheen waa hanaan loo wado in awoodda laga wareejiyo dadka madaxda hadda ahoo kuraasta xilli dheer ku fadhiyay oo awood ay u yeeshaan dadka inay ayaga ay doortaan qofka ay rabaan macnaheeda waxaa waaye in qofka uu ka yimaado ku yimaado rabitaan dadka uu matalayo oo awoodda siyaasiyiinta ay ka fogaato hadda gacanta say ku soo baxeen si ka casirsan oo dadku shacabka ay ayaga la yimaadaan siyaasiyiinta mataleyso markaana ay la xisaabtami karaan arrimaha dhaqaalaha intaasaan uga baxaya siyaasadda arrimaha dhaqaalaha shaqo aada aada iyo aada u weyn baa laga qabtay arrimaha dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha waxaa aan idiin sheegayaa anagu deyn maana qaadan saan u nimaanay wax deyn ah maana qaadanin saasay tahay waa bixinaa bil walbo mushaaraadka shaqaalaha waa bixinaa bil walbo mushaaraadka shaqaalaha ciidanka cid dowlad u shaqayso oo xuquuq aan qaadanin bisha markii soddonka ay marayso ma jirto wax deyn aana maana qaadanin macnaheeda waxaa waaye in dakhligii la soo aruurinayay laga soo aruurinayay dadka Soomaaliyeed in la nabadgeliyey oo aan la masuqmaasuqin masuqmaasuqii la yiray waa markii horreysa oo aada maqasheenba in masuqmaasuq dad madaxa loo xiray xafiisi joogo soconaa marka in hantida dadweynaha loo badbaadiyo oo dadka baahida ayaga ay qabaan oo adeega bulshada loogu qabto waxooda dadka dowladda ee mas-uuliyiinta ahna ay saas ugu shaqeeyaan oo masuqmaasuqii saas asaga ahaa loola diray cid waxadayso laga celiyo la yiraahdo waxba maxadi kartid lagamana lahan xaqiiq marka aan idiin sheego wax dulqaad ah in wax la xado hantida dadweynaha la boobo arrimahaasoo dhan waa arrimo la wada ogyahay oo xagga masuqmaasuqa iyo saasay ku timid marka in wixii la badbaadiyo dhanka dhaqaalaha marka la fiiriyo
وطن قرنكي شفكا ودلكو كودفتي صوماليا وحا كتر سنانجر تقرر عالمي وحا كتر قالها كشقي سيدا ورر كويني كوميسا ولقالها استحقلكا بذاعدها تريدكا وحلو يقانو أي كتر سنانجر تي مركا واقيا ودن بيسي وعن هذا هو إن وأركتها ضد حدودها ودمها وقاركين وتقانا إن سوى نكسن وحلاق لي يبسنكروا وحلا سوى نفسنكروا عن شورها أنا إسمهم وكجروا ما بشيبسكي إيو حب النمذي الرذس الرذس أيجا إني سوى عشتي أيها الشرطو أو كم ذي هاي أروينها كميسة ودم بدن أكون بدي سيهين حاجة كان عسجة إنك استوانا وتدي دل مسلم عن هاي وحياله ودم دوا إصلافسنا كلام وكلت أنا وان إكسبشنال أي نص مايين ألعبه أنا ودن كل سوق لينكرنا يجران وسيدا وحياله لو ذوقي هاي وكونفشن إسك عالم جاكو قرآن ودن كاتو dadkii soo ayna oo san isticmaalayeen in badacadaha qaar aan la ogoleyn sida anaga khamro kale wadankeena iyo waxyaalaha la midka oo kale to drag iyo waxyaalahaas waa wax exceptional ah oo la wadaagay conventions marka membershipki ee commerce kamid ah iyo urro caalami ah oo saaso kale to kamid ah trade arrimaha bulshada marka aan fiirino horumarada la taabtay شقة في عم بالغ قبتي حكم إذا وأقتهين لانك عاف ماتك سبتال الذي ووينا إن لا بلاوي إن لا وريجو سبتال قوي ذي دل لانك حكم إذا سدوك الاسكول الذي أياه حكم إذا إن السوق اللي اسكول الذي بابليك أها وأقتهين وبدح بينها أياه بتاسفري عرض الصوماليات هلان ماله وحكو بران كران أو فري أو العقلان ولا بالعبي وأنا وزارة وحبرشة وأكو حاولنت إن أنا صرت مركان كيره هذا حولي لويرة اللابسة دي برامج كدين عفس كا مهم كا هيا دقالها كم إذا وان كسو كتجي أنا نلو ذاك ومهم برامج كاس السجع مل ونعكسن بناو ذا ماش وناو ذنا هدان وحين كجتابته وضنك دين بان ولا لها ونقول اللي هي صدق قلوا أم بان نقوله قل اللي هذا باريس كلاب أو ويستن كوبان ينان باريس كلاب أو عرب تاء يو بنوك مركزية دين تين ولا عفيو وأين وحالي رئاد كشقيسان أو IMF يوال بنك قاعد نودرين شقوين بدنا نودرين وأنا شقوين لغة جاتنا يو أرمها institutions كأما هاي ذها كشقي مالية مالمي أوري وحي نوكين وحا كم ذها إن دخل أرورنتا وكلية إلى ذه وزارة مالية labaatan iyo lixda wasaaradood iyo hay'ada kale oo madax banaan dakhli bay qaban jireen labaatan iyo lixdaas iyo hay'adahaas kale inina maanta dakhli qaban bay idin sheegaynaa wasaaradda maaliyadda kaliyad ay dakhliga qaabilsan tahay waxaan u soconno marka إن شغالان وجهوا مشاركة للسياحة كم إذا إن قندراس هذا لبحنا يا إيهاب دولة تكون مرانا كم إذا والحيسية ونظام رسمي على مرام إن وحنوص عنا عشورها الله مدايو إن تسدد كذاها كاستميسكا شاتيكا أما شيءكا كسوتيكو بوساس أي شيء مقتش كسوتيكو أي شيء كسمين كسوتيكو عنشورت أي دولة أي مدرسة، وشغلة سيدا أي تهيئ لغة خاقة.
marka meel fiican ma socnaa ee dhawaan waxaan galeynaa imtixaankii u dambeeyay ee ah in la qaado oo la fiiriyo nala qiimeeyo meeshaan wax marinayno ilaa hadana si wanaagsan baan u socnaa xukuumadda ka shaqeynaysa xukuumadda ra'iisul wasaaraha aad iyo aad yarinta uga shaqeeyay iyo wasaaradda maaliyadda shaqo fiican oo la wada waayo arrimaha shidaalka maalmahan dambe isaga la hadalhayay aada loo hadalhayay petrol marka eeg waxaa jiro hartu marka koowaad ma ahayn oo waddankan inuu shidaal laga sheekeeyo ma ahayn sahamaha la sameeyey dowladdii dhexe xilliyadii la bilaabay waddanka inuu wax ku jiraan in la baaray baaritaano la mariyaa jiray waa kala qaadaynaa badda iyo beriga beriga baaritaano anaga naga horreeyaa jiray iminka anaga xukuumaddii naga horreysay anagaba waxaan bilownay inaan sahan ku sameyno badda oo la dhammaystiray qayb ka mid ah marka laga reebay qaybta Puntland iyo Soomaaliland inta kale waa la sameeyey inta la og yahay sida loo sameeyay harto waxaa muhiim ah faham in laga qaato tiknoolajiyada way kala duwan tahay adiga marka x-ray saarist oo aad rabto inaad lafta inaad jabanta ogaatid x-ray-yadu waa kala casrisan yihiin mid baa kuu sheegaysa lafta inta meel ay ka jaban tahay inay kabmi karto iyo inay jaban tahay mid baa kuu sheegi karta inuu shucaac jiro mid baa kuu sheegi karto caynkaas horta waxyaala marka baddaan sahan marka la marinayo tiknoolajiga hadda adduunku uu horumaray waxaa laga yaabaa in qolo ay ku tiraahdo sahan baan sameynaynaa tiknoolajiga ay isticmaalayaanna ay sheegaan amountiga meesha waxa ku jiro waxay kala yihiin ma macdan ba ma gaas ba ma maxay tahay annaga sahanka aan sameynay marka sahan la rajo gelinayo waaye khayraadna inaan leenahay oo in khayraad aan leenahay badeena inuu khayraad ku jiro na rajo gelinayo waaye waxaan sameynay xogtii la soo qaaday baana noo sheegtay taas oo waxaan saarnay fasiraad markaan fasiraadii saarnay rajo aad u wanaagsan baa noo soo baxday waa ogtihiin shirar baan qabannaa London conference iyo kuwo kaloo soo socda iyo waxaasoo dhan waxaa waaye xaqiijin aan ku xaqiijinayno oo aan u bandhigayno shirkadaha investoriska ama maalgashadayaasha aan u xaqiijinayno waaye marka sahankii isaga ahaa markaan sameynay waxaa la yiri waa haddee waa in laga shaqo galaayo oo lasoo saaro barnaamijka waa in la wajaho xaggee laga bilaabaa marka waa yahay waxaa laga bilaabaa kow laba saddex in la sameeyo maxaa u horeeyo waxaa u horeeyo in hartu intaan lasoo saarin marka koowaad intaan la soo saarin sida loo wadaagayo ay caddahay xisaabta calculationka inuu cad yahay ilaa haddii lasoo saaro dhibaa dhalan karo oo see loo ogaadaa ceelka markii uu ku yaallo gobol ama state waa in la yaqaan statekaas sheerkiis haye statekaas gobol buu kaga sii yaallaa ceelka gobolkaas waa in la yaqaanaa percentagekiis haye gobol buu kusii yaallaa degmo ku yaallaa degmada waa in la yaqaano waxay rabtay inay hesho haye degmada marka waa kasii hooseysaa oo tuulo waaye tuulada waa in la yaqaano haye tuuladii xayndaab kala ku yaallo oo nin u geel ku xareystay ama meel umbaataal waxaa la yiraahdaa waa in la sii yaqaan xisaabtaasa marka loo baahdo
assignment culus shaqo culus baan qabanay waan dhameystirnay qoloyin far badan baan la kaashanay oo caalami ah bay dhaba lagu saxayay marka waa la isku raac waa la dhameystiray marka waxa loo bixin baaliyay waxa la yiri qaybsiga khayraadka iyo ha loo bixiyo sali qaybsi ma ahayd dii wax la qaybsado waa la kala tagi wadaaga ha la dhaho wadaaga marka wadaaga loo bixiyay erey bixin baa loo sameeyay marka resource sharing agreement baan waa afka qalaad baa lagu dhaha kaas waa la dhameystiray waxaa la yiri waa yahay intaas waa dhameystirnay maxaan kaloo u baahanna waxaan u baahannahay waxaan u baahannahay inaan in sharci illah hadee la sameeyo sharci sharci baa jiray Somali Petroleum Law 2008 la sameeyey waxaa la yiri sharcigaas waddanka hadda federaal buu noqday marka ayada ah ma ahayn waddanku federaal unitary state buu ahaa waa in hanaanka federaalka la waafajiyo dib oogis ha lagu sameeyaaliyo marka qodobo muhiim ah laga bedelay lagu daray shaqo adaga laga qabtay xukuumaddu maray baarlamaanka golaha shacabka ayuu maray hadda wuxuu marayaa aqalka sare upper house aqalka sare markuu maro madaxweynaha waa inuu saxiixo marka markaas sharci noqon kara marka inuu madaxweynaha saxiixo la rajaynayo la dhameystiro marka muxuu leeyahay sharci sharcigu wuxuu leeyahay haddii la rabo in shidaalka la soo saaro hay'adaha ku jira marka gudihiisa sharciga kow waxaa leeyahay saddex waji waa in loo wajiyo soo saarida shidaalka hab furan oo hufan oo accountable ah si loo soo saaro waa in saddex layer ama saddex hay'adood meesha ay kasoo baxaan kow hay-ad siyaasada qaabilsan oo ah wasaaradda waaba jirtaa wasaaradda waa taaganta moogta kow hay-ad xeerarka iyo shuruucda shatiyada iyo hubinayso caafimaadka dhaqaale ee kambaniga saxiixa ee heshiiska dabagelayso oo ka shaqaynayso oo arrimaha shuruucda qaabilsan oo boodi gooni ah waa in la sameeyo iyo qaybta kale oo ah in la sameeyo hay-ad national ah oo la yiraahdo National Oil Company oo qaabilsan farsamada soo saarida transportationka iyo wax alla wax lamid a qaabilsan saddexdaas oon la samaynin shidaal lama soo saari karo waa in saddexdaas marka saddexda wasaaraddii waaba jirtaa labadan kalena waxay ku cad yihiin sharciga sharciga haddii madaxweynuhu saxana labadaba horaan laga samaynin nidaamkaa la marin marka waa hay-adihiina waa saasaa loo yegleelayaa waa most likely waa diyaar aad ay u diyaar u yihiin sharcigiina waa sheegnay waa Somali Petroleum Law oo insha allahu madaxweynuhu uu saxiixi doono waxaa soo haray heshiiskii shirkadda iyo Soomaaliya ay geli lahaayeen in la diyaariyo waxaa la yiraahdo PSA Production Sharing Agreement heshiiska markii dee la saxiixo waa in la qodaa mugta wax kaloo haray baa male oo saliidii la soo saaro laga faa'iidaysto heshiiska heshiiskii golaha wasiiradu maray waa diyaarsan yahay asagoo diyaarsan oo dokument uu yaallaa marka maxaa noo haray marka waxaa noo haray inaa idinka aan idin fahansiin inaan shidaal soo saarayno iyo dadka kale dadyowga kale oo Soomaaliyeed ilaa idinka waa idin saameynayaa go-aamada aan gaarayna waa inaa ogaa inaa idin sheego wacyigelin inaa idin sameyno inaa idin raano halkaana u soconaa hadda intaa idin sheegayay iyo in ka badan inaa idin sheegno inaan shirkadaha caalamiga ah la fariisano oon shirar la galno
oo hadda bilaha soo socda shirar waaweyn baa dhici doono aan u sheegno halkaana maraynaay diyaar ma u tihiin inaad Soomaaliya invest karaysataan oo aan kala ogaano kambaniyada siriyaaska ah oo arrintan ka go'an tahay iyo kambaniyada iska go'neen ilaa annaga waxaan u socono waxa waaye inaa xoruuno oo aan ku xoruuno gaajada iyo faqriga. Marka waxa aan ka shaqeyno oo hartu idin wareeriyay oo dulduulka in ku soo maraayo oo har iyo habeen aan ka shaqeynin oo aan adduunka u marayn waa hartu waa inaan shaqada qaban farsamo ahaan. Marka waxaa la rabaa wax walba oo qabanaysid cidda aan rabin marka inay cidda aan rabin inay iska dhex aragto waa siyaasadeyaan. Shir buu rabaa qofku inuu aado ama kambani buu rabaa inuu aado ama sifal ama tiim koox baa shirki ka hari amaba aan qeyb ka ahayn ma samrayo dadkii ama tiimamkii ma samrayaan bas Facebook baa jiro Twitter baa jiro live buu soo galayaa. Marka balaayaa dhacday wasiiradii waa safreen qandaraasiyaha hoos laga soo saxiixayaa waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Soomaaliya waa inaa mudaharaadaan kaa qandaraasiyaha hoos laga saxiixayaa shidaalkii baa la soo baxayaa anaga maxaa la soo baxaynaa waa xanaan rasmi ah u yaalla waaye wax Soomaali leedahay waaye wax loo dhan yahay waaye inaan ayada oo qaylo iyo buuq taagan yahay inaan soo saarno mar rabno laakiin waxaan rabnaa inaan initiative isla fahno iyo barnaamijka soo socdo. Hadda shirarra lagu qaban doonaa Mareykan arigan markaa maqashaan shir baa Houston lagu qabto adduunkii oo dhan baa isu tagay Soomaaliya looga hadlayaa slogan-ka aragtaan intaan idin sheegayo daba socota shaqadii socota waay ya waa shaqadii socota hada masal dadka waxa yiraahdaan qarkood dadka xogta hala wadaagin xogta hoose hala wadaagin oo maxaa hadda dad la wadaagto laba unbay mid noqoni hay wixii aan ka shaqeynaynay dadka looga shaqeynayay soo dadkan maaha hala wadaagin hala wadaagin haa hala wadaagin hadda ma waxba halaynaynaa mise waxbaan hagaajinaynaa may waxbaan hagaajinaynaa xogta hala wadaagin haa arrinta waa yahay aniga shir caalami ah hadda ka hor aan ka qayb galay iyo waxa ii yimid qolyo magaalada joogay mana ogeyn bade safaarada anagoo kale markaan safreyna safaaradaha anaga waa ogyihiin waa inaa ogeysiino diblomaasiyiin baa nahay garoomada waa inay aanu sheegnaa saacadan saa imaanana marka waxa laga yaabaa dadkii meesha deganaayo kaleeto inaad isogeyn waa marka waa ii yimaadeen haye wasiir fiican tahaa ninkaa la taagantay waa kee wasiirka Norway okay wasiirka Norway soo maaha waa maqlaayay warka laakiin maanta waa xaqiiqsada hay maxaa xaqiiqsada waxaa xaqiiqsaday Norway tanahay naga leedahay waana iiba cadaatay maanta hadii wasiirka nagi patroolka iyo wasiirka xigeenka nagi patroolka iyo wasiirkii Norway wada taagan yihiin kan ay taga picture sawir ma qaataa hay sidii yeeli hadal qaato waa dadka leen ka qabanay maxaa noogu sheegay weydan community ga nahay inaad wasiirka Norway la kulmayso hay hadii waa hay adiga you are entitled to what maxaa tahay hay aniga halkaan resident ka ah intaas oo sanaan degana khayraadkii aniga halkaan ana matalo halkaan waa halkaan bisa ka difaacaya halkaan shir lagu ma qaban karo ha hadii kale caawa adacdan ka hadli waasaan telefoon buu tulo soo hey marka qabjabka nagu dhacay waxa waaye waxa sa kamid amogta
wasiirka Norway sheekada wadaag baan noqon karnaa kan ka socdo Djibouti kan ka socdo Mozambique kan Mareykan ka yimid mid shir baan isku gudnaan dan haye waa adagta markeena ka dhaadhaas alxamdulillah hartu shidaalka hadda wuxuu marayaa xilli aad wacyiga kor u soo kacay laakiin communicationka wacyi gelinta weli inaan kor u qaadno u baahanno anaga waxaa laga yaabaa marka wacyi gelinta wasiirka hadduu hadlo ama wasaaraddu hadasho warbaahinta si walba u sheegaan inaan bulshada la wada gaarina laga yaaba laakiin weli gaab jiro diasporaha dadka communicationka meediyaha ugu dheereeya waay aniga DC aan ka imaaday shirka diasporaha waa joogay dad maasha Allah baa soo ka soo qayb galay waxyaalaha aan soo sheegnay iyo Soomaaliya marka hadii la yiraahdo loo laabto investoriska iyo waxaan arrimaha communicationka waa la isku soo qaaday communication marka waxa loo baahan yahay si wanaagsan loo isticmaalo qofka marka xuquuq qofka waxaa la rabaa harto anaga siyaasiyiin baan nahay demoqtahay waa waxa waa inta badan waabana la iska kana criticize gareya qofka waxa laga yaabaa asagoon waligi ku arkin oo aan nis qoonin inuu inta wax iska dhaadhiciyo imagination qaato wax iska qoro in rajiga waxaan xun aad ku qoreysid iyo waqtiga aad ku bixinaysid wax wanaagsan inuu qof ku qoraa fiican oo dadkiina caawinaayo waxaan ka soo wata marka arrimaha media si wanaagsan in loo isticmaalo gaar ahaan arrimaha shidaalka in la yareeyo stereotypinka waxyaalaha aad iyo aad looga sheego oo liito in la soo joosto oo loo soo joosto anagu media waa nimaanaa waa ka hadalnaa su-aalaha waa ka jawaabnaa ma qarsanayna waxba qarankan u shaqaynaa si hufana uga hadalnaa talooyinka dadkan waa qaadanaa waxaa loo baahan yahay marka waxaa waaye in communicationka si fiican loo isticmaalo oo wasaaraddan the leading factor leading economic factor institution bay noqon doontaa insha allah hadii ilaahay raad waa kaftanaa may cabinetska iyo wasiirada annaga saaxiibada ayaa waa kaftanaa waxaa dhahnaa wasaaradda petroolka meel fiican baa keenay position fiican baa keenay wasaaradda waxaa la yiraahdaa nin baa maalin dhaweysa is aragnay wuxuu yiri wasiir arrin ma ogta haye wasaaradda Soomaaliya hee marka la rabo in la dhiso golaha wasiirada classes ay leeyihiin haye class A class B class C iyo wax la mid ah haye hadda wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo waa class A haye hadda wasaaradda petroolka class A bay soo gashay waa waxa waa lacag ba soo dhawaatay cid walba waa rabta cid walba wasaaradda petroolka waa rabta marka waxa waa wasiiradiina waxa waa abaarba hadda meesha joogteen marka rishaafalla iyo waa in la sameeyaayo xilalka wasaaraddan dad badan baa fayl ugu jiro ha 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 marka wasaaraddan class A bay hadda ku jirtaa marka wasaaradda waxa waa waa la isku ark wallahi inina waxa haystaan in si haysanaynin marka wagaran ana ma qaba ay class A iyo class B iyo class C marka wuxuu ugu yiri ma ku faraxsanayd marka lagu dhiibay se hawshan u wajahay marka waxa ari meel fiican baad keenteen haa laakiin hadda waa la isku haystaa tu maartay la isku arkay noqotay marka waxaan ka wadaa shidaalka haddaan la soo saarin
من وين شيئا هدان لصوص عن شدالك alternative research waxyaalo loogu gudbi kara jiro adduunyadu waa aragteen idinka technology ga yaqaano waxyaalo kale loo guuraya qoraxda dabaysha waxyaalahan looga maarmi karo ayaa la raadinayaa in koronto baabuurta lagu shubo saliid chaajaro la iska chaaj karayo ama kambaniyada ay ka guuri karaan أدونك ومشغول سين آذ ومشغول سين قولي يا أبك كسعودي وشيرنا قلقي بكري وين نوشي أغن نان أبك روب ودامة آنشاد على كولي صوصار أنفاجنت خطر بكسوي مركا ماشا أي تهينا فهنا نواتاس أساقون لصوصار نهدو فون توبنا يا إلها فوتوبي أساس وينو وينو وحي وحدان استعمالين ولا جد بيا موقت قيمها أياكم إذا عقبتها تاعكم قيمها لو مار لاي حاللي يقول يقلو أنا ودي وحصوح آخرنا وحصوح حماله والبموقت حاللي climate change كعمل دي ويقيم قاعدنا يا دبعت إنو كسميه مركز داس درتد وإن arintan la focus kare hadaba marka wax aan fahansanahay waa idin fahansiinay waana idin fahansiin doona shidaal iska ka jiraayo meel hadaba leedahay ina soo saarta ka fiican marka hadu wax loo baahan yahay wacyiga kor loo qaado oo arinta sayada laga muujiyo waa ina marka wadankeenu soo hagaagay soo saarada shidaalka iyo in la maal geliyo waxba kuma jabno wax ku jaban ma jiraan shirkadihii iyo maalgashayaashii xiriir fiican bay nala soo sameeyeen kuwa weli wadanka ka baxay xuquuqii lagu lahaa inay bixiyaan iyo kuwa kale oo cusub hadda raba inay qaataan xirmooyin hadaba in aan badda ka soo saarno oon ku bilowno shaqada qorshaha inagu jirta meel fiican waa keenay 2 sano hurdada nagu yareed baa shidaal ka shaqeynaynaa iyo bar waxaa annaga rajada ugu weyn aan ka qabnana waxaa waaye inaan wadankan sidaa hadda idin sheegay aan shaqo ka qabanna dhankiisa dhaqaalaha su-aalana waa jiraan baa la yidhi aada iyo aada baan idinkugu mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ماشاء الله وزيرك عاد بو مهتسن يهي كله وحنا مالينا سؤالا بدنا ويدنك قوحي قد بدا وزيرك اللي كغا جوابي مركا هنا سؤالا نغا يريد دون تام حنا مالينا مركا وقت كنا وانا قلنا مالي وحنو يلا يقر عد انو سؤالا كسو قبط الله بي هل قر عد سودو بسم الله سلامتين دمانتين horta su-aalaha badankood qodbada wasiirkooda dhegeysana asaga ka jawaabay haddana soomaalida su-aalaha waa iskuwada mid marka waa soo koobaynaa su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa mudane wasiir yaa weeye horta cidda contracti ay la gashay wasaaradda batroolka yeysa mataqaanaa meeqa ayay ku leedahay percentage dowladdu taas waa su-aashaas su-aasha laad waxay noqon doontaa waxaa jiro sida tuhumka la qabo badankee dowladdu waxa ay hadda tilmaamaysaa in dhinaca badda ceelasha laga qodi doono ma jirtaa meelo berriga ah oo la sahmiyey hadda ka hor
ee sida gobolka gedo iyo meelo kamida gobolada dalka oo eela laga qodayo hadda saaxiibta had waxa way mudan wasiir ee maxaa wasaaradda horumar ah ay ka gaartay eelasha la qodayo ee waana goorma goorta la qodayo eelashaas oo shidaalka mudqaan la sii deynayo ee saaxiib ugu dambeysa ee mudan wasiir waxa noqonaysa ee waxa la qabatoom ah in muranka badda ee ka dhaxay Kenya iyo Soomaaliya ee ay sal u tahay arrimaha gaas ee muranka noocaas ah maxaa dawladda Soomaaliya ee ay ka gaartay saasho ugu dambeysa waxay noqon doontaa heshiis caanki ayaa la galay shirkadda Axom Oil iyo shirkadda kale ee Shell dhamaadkii bishii hore saasho ugu dambeysa waxa waaye tan waxaan maleynayaa wasaarad kala iskale wasaaradda gargaarka barakacyaasha arrimahaas okay mudan uu siro maasta ku soo dhawaan kartaa su'aasha ah yay wasaaraddu la gashay contract adey contract shidaalmaana bixin wali maana gaarinba wax contract shidaal ah aan wali galnay oo jiro ma jiro taasi ku kooban tahay ma jiraan sahamo laga sameeyay dhulka bariga ha waa jiraan xilligii dawladdii dhexe waa laga sameeyay sahamo la sameeyay waa jiraan xogtana way haysaa wasaaraddu hadaad raadinaysaa xog gooni ah oo blog number ah haysatid ina cayinta iska ahayd laakiin waa sahamo on shark ah waa jiraan taasna saasan ku soo koobaya Exxon iyo Shell heshiiskii lala galay bilihii hore maxay ahaayeen su'aal wanaagsan weeyaan waxay ahay Exxon iyo Shell hartu iyo Mobil waa saddex shirkadood hartu waana consortium ay soo tageen waa shirkado kulaha xirmooyin wadanka waxayna lahaayeen xilliyadii dawladda dhexe waxay ku baxeen duruuf oo wadanka inay ka shaqeyn karin amaan ahaan ah waxay saxiixeen heshiis waagaas ayada inay bixiyaan inay kiro ka bixiyaan xirmooyinkaas kirooyinka ay saxiixeen waagaas ayada ahayd ilaa iminka maysan bixinin waa la fariisan waxaan ri bixiya kirooyinka loo kulaha dawladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inaa bixisaan xirmooyinkii kiradood heshiiska marka la saxeeyay waxaa weeye inay kiradi renting service baa liraa inay kiradi bixiyaan weeyaan I think so as it is very clear waad heshiiska saas ku saabsan muranka badda waa wadoogtiini waxaad ku falaysaa meesha salka ku haya iyo meel uu ka dhashay haa arrimaha shidaalka miya ma meel kala ma ha dee kulley anaga dee shidaalka inuu muranka badda iyo badda inaan hadda aan ka shakaynaba ma aha laakiin waa meel hadda maxkamad taalo dowladdana maxkamadaasay sugaysaa go'aamada ka soo baxo halkaas aan taasna uga tegayaa su'aal kale hadii jirto.